habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawaya caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin ra-iisul wasaaraha britain ayaa wajahaysa mucaaradad xooggan oo uga imanaysa xisbigeeda kaasi oo ku saabsan qorshaha ay uk uga baxayso midowda yurub warbixin dheeraad ah ayaanu kaga haynaa westminster qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah dalka masar waxaa ka jirta cabsi ah in laysku eedeeyo wararka been abuurka ah oo loo isticmaalayo in mucaaradka lagu aamusiyo waxaa kaloo aanu idiin haynaa sheekada wiil south africana oo ku dadaalaya sidii uu u daryeeli lahaa mid ka mid a duurjoogta ka sii dabarga-aysa dunida doodda khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa saamaynta xagga siyaasadda ee qurbajoogta soomaaliyeed ay ku leeyihiin gudaha waddanka kala soco b b c news somali telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka waxaanu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha britain theresa may ayaa saaka baarlamaanka soo hor istaagtay si ay uga dhaadhiciso heshiiska brexit ay uk uga baxayso midowda yurub dhinaca kalena waxaa garab socday wasiirro xukuumaddeeda ka tirsan oo is-casilay maanta iyo eedamo isa soo taraya oo lagu dhaliilayo hoggaanka theresa may hadda xubno ka mid a xisbigeeda ayaaba bilaabay hanaan ay ku dardargelinayaan in jagada looga xayuubiyo waxaana jacob rees-mogg uu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad ee ku adadag kabixista ay uk ka baxayso yurub wuxuu sheegay in uu qoray warqad hoggaanka lagula loolamayo ra-iisul wasaaraha waxa aan u baahannahay waa hoggaamiye midowda yurub u sheega in aanay suurtagal ahayn in boqortooyada ingiriiska la kala qaybiyo wax suurtagal ah maaha in aan galno heshiis qayb ahaan xuduudaha xadidaya macquul maaha inaan bixinno 90 bilyan oo geniga sterlinka oo ah lacagta canshuurbixiyayaasha oon ku beddelanno ballanqaadyo kooban iyo heshiis loogu talagalay in 90 bilyan lagu fuliyo maanta gelinkii hore xogayaha ka bixista yurub ee uk dominic rab ayaa is-casilay isagoo sheegay in heshiiska uu halis gelinayo midnimada britain waxaana boggiisa twitter-ka uu ku yidhi si niyad sami leh kuma taageeri karo shuruudaha heshiiskan lasoo jeediyey ee aanu la galayno midowda yurub inkastoo haddaba ay la kulmayso mucaaradadii ee ugu xumayd oo sii kordhaysa ra-iisul wasaare theresa may waxay haddana ku adkaysanaysaa in sida ugu fiican ay uga fakirtay danta dalka iyadoo heshiiskan ka difaacday golaha shacabka waan ogahay inuu ahaa geedi socod adag wuxuu nagu qasbay inaan wajahno arrimo badan laakiin brexit hagaagsan oo danta qaranku ku jirto waa suurtagal waxaan ku adkaynaynaa inaan qaadano go'aan adag haddii aan ka codayno heshiiskan waxaan ku noqon doonaa halkii aan ka soo bilownay qalqal kala qaybsanaan iyo inaan ku guuldaraysano inaan fulinno go'aanka dadka britishka ah ee kabixista midowda yurub haddii aan u codayno heshiiskan dalkeena si wada jir ah ayaa u soo celin karnaa innagoo ka faa'iidaysanayno fursadahana horyaala dhanka kale midowda yurub ayaa sheegay in ay qabanayaan shir 10 maalmood gudahooda oo ku aadan 25-ka bishan novembar si loo ansixiyo heshiiskan madaxweynaha golaha yurub donald tusk ayaa waxa uu sheegay in heshiisku uu xaqiijinayo danaha 7-ka dowladood ee xubnaha ka ah midowda yurub waxaana uu yidhi waxaan shalay si weyn u dhuuxay hadalkii ra-iisul wasaaraha dabcan ra-iisul wasaaraha iyo anigu isku dhinac kama taagnin arrimaha ka bixista tan iyo bilowgii shaki inooguma jirin in ka bixistu tahay xaalad guuldarro noo wada ah wadaxaajoodkana wuxuu ku saabsanaa keliya in la xakameeyo dhaawaca haddaba waxaanu si toosa hadda u eegi doonaa sawiro toos ah oo ka imanaya aqalka baarlamaanka aan idhaahdee xafiiska ra-iisul wasaaraha waddankan number 10 halkaasi oo la filayo in ra-iisul wasaare theresa may ay shir jiraayd ay goordhow ku qabato waana war deg deg ah oo hadda soo dhacaya waxaana sugaynaa isha ayaan ku haynaa inta uu shirkaasi jiraayd uu dhacayo wixii ka soo kordho inta barnaamijka aynu ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa shirkaasi theresa may ay qabanayso daqiiqadahan ugu soo beegan waxaa jira walaac kordhaya oo ku saabsan xanibaadda lagu soo rogay xoriyatulqowlka waddanka masar
tiro badan oo wariyaal ah iyo dhaqdhaqaaqayaal ayaa lagu xiray iyagoo markaasi lagu eedeynayo in warar been abuura ay faafiyeen kuwaasi oo sharci darro ku ah qaynuunka waddanka Masar. Dhaqdhaqaaqayaal dhinaca xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in qaynuunka cusub ee la ansixiyay bishii July uu quseeyo baraha bulshada si markaasi uu u sii xumeeyo madax bannaanida hadalka. Dowladdu waxay sheegtay inay markaasi isku dayayso inay la dagaalanto wararka kutirikuteenka iyo xasilooni darrada kuwa abuuraya. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa. arrimaha markii hore waa ay fiicnaayeen. Haweenka iyagoo goonno gaaban xiran ayay waddooyinka mari jireen, cidna ma fiirin jirin. Haddii uu nin bareediyo gabar, booliiska ayaa ka xiisayn jiray. Tani waa Amaal Fadxi, waa hooyo masaari ah oo 34 sano jir ah. Waxa ay muujinaysaa caro sababtoo ah hal maalin ayaa laba jeer lagu xadgudbay. Fariin ay soo dhigtay Facebook-geeda ayay ku eedaysay dowladda in ay ku fashilantay difaacidda dumarka. Laba maalin kadib muuqaalkan, albaabka ayaa lagu soo garaacay. Amaal waa la xiray iyada oo lagu eedaynayo warar been abuur ah. Amaal ma aha qofka keliya ee sidan uu sharciga u qabtay. Sayga Amaal waa qareen u dooda xuquuqda aadanaha. dacwadan waa mid lagu aamusanayo cid walba oo iyaga ka soo horjeeda. Mas-uuliyiintu waxay u isticmaalaan qof walba oo ka aragti duwan in ay ku ciqaabaan. Marka laga soo tago xilka rasmiga ah, haddii ay ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha ama arrimaha bulshada. Dowladda ayaa sheegaysa in ay ku dadaalayso la dagaalanka wararka kutirikuteenka ah. 3 bilood gudahood waxaa la baahiyey 22,000 oo warar ku tirikuteena oo aan sal iyo baartoona lahayn oo looga gol lahaa in lagu abuuro jahwareer, xasilooni darro iyo madax wareer. Dowladda ayaa samaysay taleefanno si degdeg ah loogu soo gudbiyo wararka been abuurka ah, balse howlgalkan ayaa u muuqda in uu intaa ka ballaaran yahay. 100 website ayaa tan iyo sanadkii hore la xiray. Qaarkood waxaa lahaa warbaahinta dowladda dhaleeceeya iyo kooxaha xuquuqda aadanaha. Mas-uuliyiinta Masar ayaa diiday in howlgalkan uu yahay qaab ay ku hor istaagayaan xurriyatul qowlka. ma arko in si habaysan loo mamnuucayo fakrada gaar ah. xor ayaa tahay inaad sharaxdo fakarkaaga adigoon cid kale ku waxyeelaynin, balse kuwa sheekooyinka been abuurka sameeya iyaga mas-uul ka ah hadday wariyaal yihiin iyo haddii kale. Sayga Amaal waxa uu rajaynayaa in la sii dayn doono, balse dad badan waxa ay ka cabsi qabaan in xadka wax lagu sharixi karo uu soo yaraanayo. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa ee barnaamijka. Dacwadoogaha guud ee Sacuudi Carabiya ayaa u raadinaya xukun dil ah 5 nin oo lagu eedeeyay inay lug lahaayeen dilkii wariyihii Jamaal Khashoggi ee qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul bishii hore ka dhacay. Waxa kale oo jira warar sheegaya in wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ay ku dhawaaqayso xayiraad la saarayo 17 qof ee lagu sheegay inay ku lug lahaayeen dilkaasi. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku amray ciidamada in ay ilaaliyaan shirkadaha Shiinaha kadib dhac loo geystay shirkadaha Shiinaha ay maalgashteen. Ilaalada ammaanka ayaa la rumaysan yahay inay caawiyeen xarumahan. 5 danjirayaasha reer galbeedka ee ku sugan Beijing ayaa warqad u qoray hogaamiyaha xisbiga shuuciga ee Shiinaha ee gobolka Xinjiang oo ay kaga dalbanayeen inuu sharaxaadka bixiyo dad gaaraya ilaa 1,000,000 muslimiinta Uyghurska oo ku xidhan halkaasi. Shiinaha ayaa si carale uga jawaabay warqaddaasi iyagoo sheegay inay xadgudub ku tahay heshiiskii Vienna ee xiriirka diblomaasiyadda. Meere qabow oo iftiin yar leh oo ka mid ah xidigaha ugu dhow qoraxda ayaa noqon kara bartilmaameedka ugu weyn ee lagu baadigoobayo nolol ka baxsan midda solarka systemka. Meerahan oo lagu qiyaasay in 3 jeer uu ka ballaaran yahay dhulka ayaa lagu arkay isaga oo markaasi ku wareegaya xidiga Banat. Cilmi-baarayaashu waxay rajaynayaan in jiilka mustaqbalka ee teleskoobka ay awoodi doonaan in wax badan ay ka sheegaan calaamadahaasi. Marar badan waxaan ka warannaa dhibaatada ay wajahaan wiyisha duurjoogta ah, waxaana ay ka mid tahay xayawaanka khatarta badan ku jira ee caalamka ka sii dabar go'aya. Afrika waxaa lagu qiyaasaa in ay ku hareen ilaa 25,000 oo keliya, laakiin wiil yar ayaa doonaya u dhasha waddanka South Africa taas inuu beddelo. Cabdixaafid ayaa ka warramaya.
ميكي واكا بديح ده حقاب واوي اللي احجراه ومدوه يدين واحد دلي وغارسطو آن شرعي هاي السن وحالة شوغا هانتر ميشل أو كوبية توبان شرا هانتر إنما عادي ما ها هاول قل مهيمة ها يو وضا وحي بلابانتي كوي سودان كي ديسمبر لبادكون يشان يتوبان كي مركي آن مغلي ويليار أو مالعيد لأه لغاقتكي وحا مركي بنيه دي دا كسو داعي إن ويشو تهي حيوان آن خطر لهين إن آن عاويو أيان قو آن كوقاتي أو آن دقالو أروريو إلا إيميكا هانتر واحا أوروري اللي حي طبان كونو الدولار لعاك تاسو لغو عاوين دونو ويش يسيدا ميكيو وكالي واحا لغو إلا لينكرا حرو مهانو كلا إلا إنتا عيكا وينانا يان سي لوغي يكاي مها مبادوركا daqaalahan ururino oo dhan waxaan ku bixinaa in la badbaadiyo wiyisha agoonta ah waayo abahood iyo hooyooyinkood ayaa dhintay hadii aanu badbaadino dhallaankaas waa ay kori doonaan wiyilo kale oo yaryar ayay dhali doonaan muhiimna waxay u yihiin jiilasha dambe hunter aan ayuu noqday bulshada dhexdeeda arintana waxa uu kaga faa'iideysanayaa inuu kor u qaado wacyigelinta ilaalada xayawaanka waxa uu sheegay inuu doonayo inuu noqdo doktor laakiin waxa kale oo uu doonayaa inuu sii wado ilaalinta wiyisha duurjoogta mar walba waxaad nagala socon kartaan bogga BBC Somali Facebook fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn ee caalamka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo dunidaba nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram weli waxaa inoo soo socda qaybta dambe ee caawad ku daawan doontaan barnaamijka doodii khamiista oo aanu ku eegi doono saameynta xagga siyaasadda ee qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gudaha dalka wax yar kadib ayaanu isku soo noqon doonaa daawadayaal habeen walaacsan mar kale waxaad daawanaysaan barnaamijka caawiya caalamka ee BBC waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn Ra'iisul Wasaaraha Britain Theresa May ayaa wajahaysa mucaaradad xoogan oo uga imanaysa xisbigeeda kaasi oo ku saabsan qorshaha UK ay uga baxayso midowga Yurub. 10 sano ee la soo dhaafay waxaa laba laabmay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisa hase yeeshee doorka lixaadka leh ee ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo waliba dhaqaalaha waddanka Soomaaliya ayaa ah mid aad u weyn. Waxay si weyn uga muuqdaan siyaasadda dalka. Haddii aynu eegno golaha fulinta ee dowladda, waxa si weyn ay uga soo dhex muuqdeen siyaasadda dalka oo waliba golaha fulinta ee dowladda in ka badan 100% konton iyo shan ay yihiin golaha wasiirada xubno ka soo laabtay qurbaha. Dhinaca kalena, jagooyinka ugu sarreeya waddanka marka aynu eegno, ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka soo laabtay waddanka Norway. madaxweynaha naftirkiisu waxa uu muddo ku noolaa dalka Mareykanka hadaba maxay tahay sababta ay ku heleen saamiga sidan u xoogan qurbajoogta waa arinta aynu uga doodayna barnaamijka caawa oo ay nagala qayb galayaan Jamaal Maxamed Cusmaan oo ah wariye madax banaan oo degan laakiin gobolkana ka shaqeeya London degan gobolkana ka shaqeeya iyo magaalada Muqdisho oo qadka uga jiro wasiirka dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdullaahi Xaamud marka waxaan jeclahay in aan su'aasha ugu horeysa ku bilaabo Cabdullaahi Xaamid inaan ku bilaabo maxaad leedahay wasiir maxay tahay saameynta inta la eeg waxa ay ku heleen waa maasan tahay habeen wanaagsan ama galab wanaagsan meeshaad joogtaan siyaasadda sideedaba waa horta waa shakhsi hami soo galay oo siyaasadda rabo inuu galo oo mana kala soconaa inuu qofka ay ku qasban tahay inuu ama inuu waddanka joogo ama inuu dibadda ka jiro marka dadka soo noqday oo siyaasadda ka qayb galay Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed oo hami u haya inay waddankooda kusoo noqdaan ay contribution kooda baxsadaan dadaa u haysta in deema lagu leeyahay oo maadaama ay waddankii baagi uu dawladda dhexay jirtay wax kusoo barteen lacag la'aan ay jecel yihiin inay deyntaas dadweynaha Soomaaliyeed dib ugu celiyaan marka aniga lama aha inay kala soocan tahay siyaasadda waan gartay ama qofka inuu gudaha su'aasha marka isweydiinta la waxa weeye wasiir waa run sidaas sheegtay laakiin waddanka ma u wanaagsan tahay in 100% konton in ka badan ay noqdaan dad qurbajooga oo Britana marka xilka laga qaado dib ugu soo noqonayo waddamadii ay ka yimaadeen wallahi aniga saas uma arko waxaan u arkaa inay aad ugu fiican tahay in qof into wadan ka maqnaa xirfad cusub soo bartay waxbarasho soo galay cultures oo kala duwan ku soo dhaqmay
inuu wadankiisa inuu dib ugu soo noqdo uu dadaal ku muujiyo inuu wax xirfadii soo bartay ama wuxuu soo bartay inuu wadankiisa dib ugu noqdo. Dabcan dadka qaarna way noqonayaan, laakiin inta hadda ugu badan qiyaas ma hayo, laakiin inta ugu badan oo hadda siyaasadda Soomaaliya kasoo qayb gashay ama soo noqdaan parliamentarian ama wasiira soo noqdo, badi way joogaan. Hadday ka maqnaadaan waqti yar ay ka maqnaadaan, laakiin dalka kama sugaano kama tagaano sida loo dhiga hadda. Waan garto amaasan tahay Cabdulaahi Xaamid oo kugu soo noqonaya. Su-aal la midan ku weydiinayaa Jamaal, ma isleedahay tiradan iyo saameynta intaa leeg way u qalmaan? Anu maya waan u arkaa, sababtoo ah dadkii usoo dhabar jabay usoo adkaystay Soomaaliya ee dhibka soo maray in la yeeso oo dad dibadda ka yimid ay jagooyinka muhiimka ahaa qaataan, waxaan u arkaa khalad. Bal anu waxaan u arkaa qofku hadduu baasaboor shisheeye haysto in laga mamnuuco jagooyinka muhiimka ah ee Soomaaliya inuu qabtaan u arkaan. Sabab maxaad ku leedahay? Sababtoo ah markuu baasaboor kala haysto wuxuu daacad u yahay dad kale iyo dal kale. Marka boqolkiiba boqol Soomaalida daacad ama qarannimada Soomaaliya daacad uma noqon karo. Dastuurka Soomaaliya saas ma qoraya, laakiin marka waxaa leedahay dastuurka hala bedelo. Wadamada in laba dhalasho inuu haysto lama diidana, laakiin wadamada intooda badan markaad fiiriso lama ogola. Hadda baasaboor British qof haysta Soomaaliya ma mateli karo safiir halkan, kama noqon karo. Marka wadamada caalamka intooda badan qofku hadduu dhalasho kala haysto jagooyinka muhiimka waa laga. Qofku hadduu bicmushtar noqonayo oo dhib ma laha jago muhiima markuu qabanayo, waxaan aaminsanahay in laga mamnuuco jagooyinka muhiimka oo dhan qof baasaboormarka waxaa leedahay hadduu qofku baasaboor shisheeye haysto xitaa hadduu xirfad wanaagsan leeyahay siyaabo kale oo waxaa jira bulshada uu wax ugu soo kordhin karo, laakiin dowlad markay tahay siro badan iyo qarannimadii buu gacanta ku hayaa. Waan gartay, waan ku celiya wasiirka Cabdulaahi Xaamid. Wasiir, waad maqlaysaa dooda Jamaal. Wallahi aniga hadda Jamaal isma naqaan, laakiin kuma raacsini xirfadaha dadka soo bartay. Qofka hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay ay duruufo ku kaliftay inuu wadanka marna ka tegay ama baasaboor kale soo qaatay soo noqday, wax sharciga u diidaya inuu wadankiisaas siyaasadda ama dhaqaalaha horumarinta ama arrimaha bulshada uu ka qayb galo qof wax reebi kara hadda ma jiro. Dadkana kulli siyaasad kuwada mashquulsanee waxaa jira tiro ka badan, intaas ka badan oo arrimaha bulshada ku mashquulsan, tiradaas ka badan oo ku mashquulsan ganacsi. Marka adiga ma kala reebi karto, ma dhihi kartid qofkaan jago looma dhiibayo, qofkaan uu furan yahay. Marka qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay oo Soomaali ah ama Soomaali ka soo jeeda inuu wadankiisa intuu kusoo noqdo oo contributionkiisa baxsado. Waan gartay wadamada dariska hadda Ethiopia, Kenya oo kale lama ogola. Wadamada caalamka intooda badan sabab baa jirtana loo diidayo. Markaan waxaan u arkaa midda kale, laakiin dhibka anaga nagu dhacay Soomaali haddaan nahay kuma dhicin wadamada aad sheegaysa. Ma barbar dhigi kartid Soomaaliya oo burburtay? Hadda markii prime ministerkan cusub Ethiopia la doortay, dad badan oo Soomaali waxaa jira ku noqday oo gobolkan Soomaali galbeed rabay inay madax ka noqdaan, baasaboorro sheegay wateen waa loo diiday. Sabab baa jirta loogu diidayo. Markaan waxaan aaminsanahay dantii dalkii uu baasaboorkooda watay iyo dantii Soomaalida iska hor imaanaya. Marka waxaan aaminsanahay arrimaha uu ka hadlay wasiirka waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo kale. Inkastoo arrimahan bulshada iyo dhaqaalaha ay yihiin dad qayb libaax la kule iyo ganacsigaba, laakiin haddana waxaa leeyahay saasoo tahay noloshii Muqdisho qurbajoogti baa ku qaaliyeysay, oo qofkii maanta maqaayad gala waxaa laga yaabaa in lacagta uu ku bixiyo qada ama cashay ka badan tahay maqaayad ladhan wixii aad ku bixin lahayd. Aniga ma ijeeda su-aasha Jamaal. Wasiir, adaan ku weydiinayaa. Waa mahadsan tahay. Waa taas horta waa dhacdo jirta, taasna waxay ku xiran tahay siyaasadda dhaqaale ee wadanka guud ahaani ku xiran tahay. Hadda dowladda waxaan ku dhaqmayna waa maxala dhaqaale oo economy oo dollarized ah. Anaga taas ma bedeli karno ilaa shilin Soomaaligii oo aan hadda dadaal ugu jirno sidii dib loogu soo celin lahaay oo miciishadii iyo shilinkii Soomaaliya laisu baalmarin lahaa. Maadaama hadda ay dollarkii wax lagu kala gadanayo waa siyaasad aad uga soo horjeedno, aan dadaalkeedan hadda ku jirno inaan bedelno dolaralkee. Waan gartay wasiir, haddaan dhaqaalaha dib haddaan ugu noqono siyaasaddii, saamigaas tirada badan oo golaha wasiirada baarlamaankeed ku leedihiin xubnihii ugu sarreeya yihiin kulli qurbajoog, ma ku soo kordhiyaan wadanka oo isbeddel ma laga arkaa aqoontaasaa tiri wala yimaadeen iyo xirfadda? Shaki uu kaa gelin inay wax ku soo kordhiyaan dadka. Dadkii wadanka joogay oo sida walaalkay u sheegay usoo dhabaaleedeegana waynala joogaano, waa la kala warqaataayo ayagana xikmadoodii iyo experiencigooda waa loo baahan yahay. Annagana
dadkii kale oo hadda dibadda wax ku soo bartayna waxay keenayaan waa loo jeedaayo waa ka cadday hadda magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo hadaa tagta iyo Garoowe iyo Baydhabo waa ka dareemaysaa influence-ga iyo isbeddelka ay ku soo kordhiyeen dadka walaalaha ee wadamada wadanka ku soo noqday wasiir waa maasada ku soo noqday Jamaal baa gacanta taagay ma u qalmaan baa tiri moqtahay ana waxaan aaminsanahay qurbo joogta in la kala saaro qofka hadduu tago oo isbitaal samaystay iyo business iyo waa gooni kuwa badan oo wanaag keena jira siyaasadda kuwa gala intooda badan waxaan dhihi lahaa kuwa badan waan aqaanaa waa kuwa qurbaha ku fashilmay oo nolol hal su-aal ha isweydiiyo qof walba imisa siyaasi soomaali baa taqaanaa qof walbana dib u raadi muxuu shaqo ahoo waddankan uu ka hayay muxuu horumar uu ka sameeyey muxuu bartay bal dib hal isweydiiyo qof walba hal raadiyo waxaan aaminsanahay intooda badan inay yihiin dad qurbaha ku fashilmay xagga nolol u raadsaday marka waxaad leedahay uma qalmaan intooda badan kulligood ma dhahay intooda badan uma qalmaan inay jaga Soomaaliya ka qabtaan baan aaminsanahay intooda badan anigu kuwa badan baan aqaanaa salaam waxaan garanayaa laba nin oo taksiila ahaa oo laysankii markii intay wax sidoo mariyan laga qaatay Soomaaliya aaday oo madaxda ka halka markii shaqadii ka kala booday noloshii ka dhaceen bay xagga la aadeen marka waxaan aaminsanahay dadka localka ee deegaanka u dhabar adeeyay wasiirka dhol cadeynaya inuu jawaabo rabo wasiir maya horta qof shaqeynaya waa shaqo aad ama taksiila tahay ama aad jaga sare ka gaartay sida maxkamadaha ama kongreska sida hadda ay gabadhanada walaashanada ay gashay qofna laguma ceebeyn karo lama dhigi karo qofka shaqo buu hayaa shaqadii ku cuslaatay waddanka wax ka raadsaday kadibna dadaal uu sameeyay iyo jago ku helay aniga ilama ah inay qofka in lagu takooro inay fiican tahay shaqo waa shaqo qofku waxa muhiima inuu dareenka uu la yimid waddankiisa uu yahay ma waddankayga rabaa inaan badbaadiyo contribution baxsado haduu qofka intaas u yimid kuma takoori kartid waxa gartay laakiin dalka ma joogaan soomaaha ninkii markii shaqadii ka dhamaato dib ugu soo noqdaan heerkiisii caruurihiisii oo yurub joogay wallaahi hadda aniga sidaan kuu sheegay dad fara badan oo wasiiro ka soo ahaa dowladihii hore oo weli xamar joogo iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo soomaaliya yaa ku arkaysaa aad joogo aan waddan ka tegin inay caruurtooda u tagaan waa suurooda laakiin dadka badidooda qiyaasaya inay waddanka aysan ka tegin wasiirku wuxuu yidhi inuu soo noqdaan ay wax qabtaan qofku dhimala inuu waddankiisa wax ka qabto laakiin qofku inuu u qalmo weeye booska uu qabanayo hadda anigu markaan wariye ahay haddaanan aqoonteedii lahayn shaqadii ma qaban karo qofku markuu jaga qabanayo waa inuu aqoontiidii leeyahay qofka hadduun aqoon lahayn ma aha inuu jagada qabto intooda badanna waa dad ku fashilmay halkan oo xagga nolol u raadsaday aad iyo aad baad u mahadsan tahay Jamaal Maxamed Cusmaan iyo weliba wasiirka oo isna khadka uga jiray magaalada Muqdisho Xaamud aad baan kugu mahadcelinaynaa waqtigaadna siiseen barnaamijka caawa inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal inta aanu mar kale dib u kulmayno habeen dambe dhammaantiinba waxaan idinkaga tagaynaa sidaasi iyo habeen wanaagsan.